ان دمر يا عرورنا ان تعمل كود ورده وحلقه ما فسحه وبره هو فسح لها بو حيستو ان لكن وحوي وحجبكو كجيدنيا ددكنا واجه وريرينيا ان وانا عمر درر بو كدغنيا حوينو لبدبا اسغا ان هو مدحوينه حسن شيخ اسغوا سوماليلان اي ددكن اي سي خاتون ان ويماتو ان واجب بي كتهي وميلو يسوغ الحكومة وميلو يسوغ كاترسان قوشا سنة وحوي علن كيب بلوغ له ويدك عدون كيب بلوغ له هذا اللوغو مقعدري ان قراء الخاسي قصو بحي بيش عالمك بردو كينكو هاد ماها ان الى انتي دبتو بلابان تي ودقالوضو بلابان ودحيا خاتمو ايو سومال لان لبضا مامولو دحيا ان وعلى سوساري وعلى سلا سيدي كان سدى غيبوت بوكوبي هاي ان غيب تو هريسه وحوي ان انان دغال كفيدين ان وحصبنا ما هي لاين تاو وحالا لها دغال كيوفيدين صومالي وعلى هاي سلام كو على ها ولمدو على هاي داتكا ان درغراتي صومالي وعلى هاي ان قضب كاسواكا قدو كل بعض الحكام اللي محابيستا بدن إل خبطي دتك إس سي يخاطمو يمام الكودو وحير عورت دتك إن دت محابيس معها ودت دل كودي شوغا دبت دوران هجستين كويد حسوق وبدنا جستي ومدافيق ده ريدي وبيامي ده ريدي وتانجي ده مقالة ده كنتو قيني باكو تشرا سيدي لولا دقمينة وادر كيس تاد داد السلامة والصومالية وحقرانة بياش عالم وطاينة وشيك طوما إنه قابا كقوان عكسان تاس تاكالي سد حادة خصيصة وحايا حايد سيدي دولكا قرقار لوكي له تاور وتاس وحوي وتوجم هيمسن قرقاري هرو مربى إلا جيو وهدي بكله هيد مامولك إذا سي خاتم أي على قرب عوشة إن إيو سيدك ده قوس عمر عودا المعرفتي وسيرد ودي إن هدي بكله عوشة هيك قرسيان إن بيش عالم كيد ولا ده هديك بحياته أنت بعوض تكان een hadii bin hawsha wax ka qabtaan taa iyaga laga rabaa waatay madaxweyne musubbi xidabcan maandood shaashadaha ayuu ka soo muuqday isagoo markaas hanjabaya banaanbaxyo waaweyn ay dhigayaan haweenka iyo reer Soomaaliland waxa ay sheegayeen way lahaayeen muuse ciidamada fasax ma ciidamo u hare ayaa jira muuse oo la sugayo inuu soo fasaxo maxaas idinka ka aadan هرتان دموس وان الملتيريا دولتي الصومالية ده محمد سيد برهوجا مني رجي وحبرتي وها الملتيريا الصومالية إنه وقت هو لب حبر اللي بحيد أفريقيا فكان موسى إنت عبران ويه أقوانه ويه أنا وخبير ملتيري ميه لكن سنين عيدا كيس ملحوه عيدا كيس مركي تفرت أفريقيا الواقع oo hubka laga la hadhay oo la qaniimeysanay oo wadada oogna u fureed ya hollan way anoo ma qabayna wax ku hadheen tan waxa weey siyaasad bay ka tahay jabka ku dhacay ayuu dadka wax magaratada ku jeedinaya in dumar iyo caruurna taamar kooda horta wax lagu ma fasaxo oo beri horu fasaxayna haduu haysto لكن وحوي وحجبكو كجيدنيا دادكنا واجه وريرينيا وانا عمر درر وقردقنيا بغدنا كما قبنا عنكو هبا يرات واتهدي الدولان الصوقة واسقا ادنتينا لا رح مفلا هنقو انا وحكو حدا هنقو نما وقلونا نانو كدولو دول داد اهل الدقيهين يسوهدين عنو اللهين وسوهدين تا قبيلك يا ودول بحنت ليه انو كيو كانو وي تانا ديوا بلغو يكادو قوان وأدرك إذا صدق كون عيدا كا يا يهلون بي إد إن جواري الفرنة
dadkii wax garadka ahaa iyo aqoontooda iyo maaragtay baahkii oo yiraha kala ma dhaafi karo waana ku ammaanayeen waa tahay wafdigu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa soo gaaray magaalada Lascaanood isagoo dhankaas iyo gumaysna usii gudbay ka warambal aragti ahaan dadku siyaabo kala duwan ayay ugu falcelinayaan wafdigan ka siyaasi ahaan adigu sidee u aragtaa sidoo kale madax kale ma laga yaabaa oo soomaaliya madaxweynaha soomaaliya ka mid yahay ma ugu baaqasaa inay yimaadaan goboladaas horta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland aada baan usoo dhaweynayaa waana bogaadinayaa maamulka Puntland oo dhan dhiiranaanta ay kusoo dhiiradeen inay de haddii bilkay maamulka kale la kulmaan marka haddee laba maamul oo isan qoonsaday laba maamul oo isqaabilay laba maamul oo dee arrimaha arrimahooda ka wada tashanaya ayay tahay amniga hadday tahayba iska kaashan karaan horumarka iska kaashan karaan isu socodka bulshada iska kaashan karaan ganacsiga iska kaashan karaan waana ku rajo weynay heshiisyo badan oo waaweyn wax ku ool ah oo labada bulsho iyo mandaqadaba wax ka taraya inay kala saxeixan doonaan khasabna waa tahay dee madaxweynaha soomaaliyeed inuu yimaado sababtoo midnimada soomaaliyeed wixii ugu caqabadii ugu weyneyd ee hortaagnayd in soomaaliya isu soo noqoto ayaa maanta halkaa ka baxday waa ogeyd maamulka Soomaaliland cadowga soomaaliyeed unbuu la shaqeynaya meeshay doonto ahaato oo dowladda soomaaliyeed ee xamar joogta waxyaabaha ragaadiyey waxay ahayd adduun weynaha dowladaha qaar ayaa hore jiray dee soomaaliya waa kala maqanta maanta miisaankii uu lahaa dee kala maqnaanshihii soomaaliya iyo halkii laga maqaamkii la gaadhsiin jiray meesha waa ka baxay madaxweynuhu labadaba isaga u ah madaxweyne xasan sheikh isaga oo ah soomaaliland iyo dadkan ssc khaatuun inuu yimaado waajib bay ku tahay waa meel uu isagu xukumo waa meel isaga ka tirsan guushaasina waxa weeye calankii buluugleh weeye de kacdoonkii buluuglehaba loogu magac daray calankii meel kasta waa sugan yahay meelahaanu awal aan loo ogolayn buu sugan yahay marka waxa weeye guul soomaaliya soo hubeetay inuu madaxweynuhu kusoo dhiirado bulshaduna soo dhaweyso dowlad goboleedyada kalena oo federaalkee iyaguna inay yimaadaan iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan oo halganka ka qayb galay dee waajib bay ku tahay waa tahay warqoraalkan kasoo baxay beesha caalamka oo ay ka mid tahay in dagaaladaasi aysan sii fidin muse biixi maxay isleedahay miyuu dhaqan gelinayaa mise maya dee muuse awalba ma dhaqan gelin jirin laakiin wuxuu yidhi waa la tulo waa walosh ya taaga muuse tamar kuma hadhin tamar ku hadhay ma jirto marka anagu waxaan leeyahay oo weliba qolada ssc aan ku ammaanayaa isxakamaynta isxakameeyeen xadgudubkaan ee xadgudbin muusena waxaan u leenahay iyo bulshada halkaa ku nool dadku waxoo kala maarmi maaye yaanu hargeysa iyo burco yaanu muuse foodayn oo aad ula joodo tayay farihiisa ka bixin taasuunba u hadhay tan waa lagu kala maaragtay waa lagu kala huleelay waa tahay gabagabadii dabcan reer ssc khaatumo halka ay u doodayeen xaq u lahaayeen ayay iminka joogaan maxaa la gudbunayaa isleedahay madaxweynaha ssc khaatumo iyo iraadadana maxaa soo jeedinaysaa dee waxaa la gudboon wixii dowlad laga filayay inay la yimaadaan waxaa la gudboon waxaa la gudboon in golihii wasiirada la dhiso ama xoghayeen ugu yeedheen ama wasiiraha ugu yeedheen waa in la dhiso waa in booliiska taliyaashii booliiska la magacaabo waa in imkaaniyaadkii ma garanaysaa bilayaashii dee qaban lahaa adeega bulshada ya waa in sida dagaalka loogu jiro ya cabdirashiid baa laga hayaa ilaaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarka gacanna waa ku codaynaynaa gacanna qorigan ku sidna marka tan waxa weeye gacanna qoriga ha lagu sito gacanna dee ha lagu shaqeeyo oo ummadda ha loo shaqeeyo hadday erboodadii tahay hadday wadooyinkii tahay
دي دكده تهاي هدي بكيري هاي ده حوله ده وما بمو بحنا وما مرو بحنا دي بس شو جاية وحفظنا معها إن لا هنا إلى ده بريان إنه إلى هوا حفظوا ده يو ولد الصوماليات يوم ده الصوماليات يدوين هنا ده هاي لك هالشدان وهدي بالكلي هاي أقرب صدان وحنا وين يجي خيماتنا ننا واحد بيسلكيني ماي